wafdigan uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowladda yiri shabeelle mudane axmed cabdikariin maxamed ayaa maanta gaaray deegaanka jaweelle gobolka hiiraan iyadoona ulajeedada wafdigu hogaaminaya wasiirka caafimaadka dowlad goboleed yiri shabeelle ayaa sida uu kuurgeli lahaa xaaladda dadka deegaankaasi dhinaca caafimaadka iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa nolosha ee dadka deegaankaasi ugu horeynta wasiirka caafimaadka dowladda yiri shabeelle mudane axmed cabdikariin maxamed ayaa warbixino la xiriira xagga nolosha iyo caafimaadka ka dhagaystay qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka jaweelle gobolka hiiraan waxaana ay sheegeen in baahiyo kala gedisan oo u badan xagga caafimaadka iyo nolosha ay ku haysta deegaanka jaweelle gobolka hiiraan waxayna ka codsadeen dowladda hirshabeelle iyo tan federaalka inay soo caawiso dadkaasi meeshaasi wax ka nool yihiin ciddihi kartaa ma jirto ninka hiira been buu sheega bulshadaana been buu sheega isbitaal ma jiro waa kan hadduu jiro waa jira waa dhihi kartaa waa kan waa baabacsiin saldhig booliso loo dacwoodo ma jiro waa ibir waa wasiirka marka qaybta caafimaadka oo quseysa waxaan ka codsanaynaa anoo ku hadlahaya bulshadan codkeedii sida ugu dhaqsiyaha badan inuu wax nooga qabatan waa codsi midda labaad waxaan rabaa wasiirka maadaama uu yahay wasiir kii caafimaadka dowladda hirshabeelle ilaa madaxweynaha hirshabeelle ilaa golaha wasiirada oo kale inuu naga gaarsiiyo fariintaas waa middayda labaad maxay tahay dowladda hirshabeelle waxaan ka tirsanaynaa dhaliil gobolka hiiraan waxaan ka tirsanaynaa dhaliil waa maxay abaaro lacagaha la soo dhiibay soomaaliya oo dhan baa soo maray mar wal faceka koowaad 150 baa la soo dhiibay face labaad 100 ka tag weligii nac 20 intana laguma siina qarsoonba deegaanka ugu jirta runtii ma ahan xarun caafimaad ee shaqayso oo ay dadku ku hirtaan oo qofkii dhibaataysan la geeyo oo qofkii dhibaataysan uu dhibaatada caafimaadka uu uga baxo ama uu kalkaalada gargaara degdega uu ka helo malahan ugu dambeynta wasiirka caafimaadka dowladda hirshabeelle mudane axmed cabdikariin maxamed oo goobta hadal kooban ka jeediya ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka dowladda hirshabeelle ay ku dadaali doonto sida halkaasi ay kaga hirgeli lahayd xarumo caafimaad oo ay markaasi maalgeli doonto dowladda hirshabeelle aad iyo aad ayaan wax mahay waa goob caafimaad waa goob dadka lagu badbaadiyo haddana waxay u fadhidaa keliya in yar oo maaragtay muxuu ahaa qorshe ah ayay u baahan tahay in yar oo in la dhaqaajiya ayay u baahan tahay dhakhaatiirtii ma joogaan qalabkii isbitaalka uu dhammaystiran yahay wax yar oo waxaa ka dhiman ay ka mid tahay daawooyinkii iyo maaragtay in yar oo maaragtay muxuu ahaa gunooyinkii la siin lahaa dhakhaatiirtii ayaa ka dhiman waad ujeedaan dhammaan isbitaalka inuu yahay goob aada loo qurxiyay aada si fiican loogu dhisay muddo yaroo maaragtay muxuu ahaa aanan badnayn uu shaqeeyey kadibna uu istaagay dhaqaale la-aan iyo adeegii caafimaadka oo ay ka mid yihiin daawooyinkii iyo xirbadihii iyo qalabkii caafimaadka oo ka kala dhiman ayuu istaagay cabdishakuur maxamed xasan saab tv deegaanka jaweel gobolka hiiraan